بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ملك استود جوكتان وحاد كسو دواتان ورك عربسيا نيوز قطبدا دوركا قاد كدا وندون تان وحا كمدا شركة دووين اعدنك تكنولوجيا دا اللوغو مقعابة جوجل و سومالي لانو اقو ستاي دل مدح بنان وسارد ديغانك سومالي لانو وحاي لوريك تي طبان حاري معادو سي شرعي در راه لوغا ساري دلكا محكمة دا عالمي دنبيادا ايهيك ودولد السودان كلا هادليسا سيدي عمر حسن البشير لغو محكمة دين لها محكمة داسي داو ضيال كواس وقار كميدا قد بدا وغو دور كرولو وركينا كوا يوك وكالو فافاسنا وحاد كدا واندونتان وركينا فيتسان لكن انتكو الرئيسة وديال قروبة قدر ديك بلشده سفر يا سعودي لجل المجال يا سوق نتجين مركز صرفتون السان صفوت واحد وعشان صرف لها عبد الناصر كجسر الفوسا عد كستا صرف لها عبد الناصر تحركا وقفي عن السوق نعيد العقد أردن يديك وهذه السنة لمبرد ساعتك يدهبك هلكن يدين كم وقضى هذا بقول حنا هذا صرف لها عبد الناصر أو كل حرير تلفون هذا شاشة كذا مقضى horumarka iyo guulaha dawladnimo ee wadan kasta gaara waxa ka maqraatay furada dunida inteeda kale marka laga hadlayo wadan la aqoonsan yahay oo qayb ka ah bahweynta beesha caalamka laakiin taasi way ka duwan tahay marka laga hadlayo garowshiyana laga bixiyo jiritaanka iyo guulaha dawladeed ee uu hanto wadan urdin ah oo ku guda jira kasoo kabashada guuldarrooyinkii kasoo gaaray midnimo lagu hungoobay kadib halgan dheer oo madaxbanaanidiisa lagula soo noqday muddo rubuc qarni ka badan oo Soomaaliland kasoo kabanaysay burbur kasoo gaaray dib ula soo noqoshadii madaxbanaanideeda iyo horumar ay ka gaadhay dhismaha dawladnimo ku dhisan hannaan dimuqraadiyadeed oo shacabku codkooda ku doorto madaxdooda waxay soo taraya garowshiyaha beesha caalamku kaga falcelinayso xaqa ay Soomaaliland u leedahay inay noqoto waddan madax bannaan maadaama ay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato sida uu horumarka iyo dhismaha dawladnimo ee Soomaaliland marxalado kala duwan u soo marayay waxaa sidoo kale marxalado kala duwan soo maray qaabka beesha caalamku ula dhaqanto haday tahay dhinacyada siyaasadda ee la xiriira dawladnimadeeda jiritaanka dalkeeda taageerooyinka dhaqaale iyo qodobo badan oo ka turjumaya garowshiyaha loo aqoonsan yahay inuu yahay waddan madax bannaan waxaanay taasi sababtay in dowlado badan xiriirda diblomaasiyadeed la yeeshaan Soomaaliland garowshiyaha beesha caalamka ee jiritaanka dawladnimo iyo waddanka Soomaaliland waxa barbar socday oo ka mid ah aqoonsi ay ka hesho bartilmaameedyada laga hago jaangooynta aqoonta iyo qiyamka dunida ee xilligani laga hoggaamiyo tiknoolajiyada casriga ah kadda Google waxa ay ka mid tahay halbeegyada lagu hoggaamiyo kaydka cilmiga iyo xogta dunida sida ay dunida inteeda badan oo markii hore u aqoonsanaan jirtay in Soomaaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya balse in badan oo ka mid ahiba u garowsatay inuu yahay waddan madax bannaan sida qof kasta oo tiknoolajiyada casriga ah wax ka garanaya aqoonsan yahay shirkadda Google waxa ay leedahay kayd lagu ururiyo xogta wax kasta oo dunida guudkeeda yaalla oo qof kasta ka raadsan karo macluumaadka uu uga baahan yahay waxaana macluumaadkan ka mid ah dalalka adduunka oo xogtooda iyo macluumaadkooda la xidhiidha lagu soo bandhigo shirkadda Google waxa ay markii hore u aqoonsanayd Soomaaliland inuu yahay state ama gobol taasoo ah astaan lagu calaamadiyo inaanu waddankaasi ahayn mid dowladnimadiisu aanay taamahayn hase yeeshee shirkadda Google waxa ay wax ka beddel ku sameysay sumadaasi hore ee tiknoolajiyadooda ay u aqoonsanayd Soomaaliland waxaana u aqoonsatay inuu yahay waddan madax bannaan si la mid ah xogta astaanta lagu muujiyo dalalka caalamka halka ay markii hore ku qornayd inay Soomaaliland tahay state waxa
waxa uu shirkadda Google u beddelay country ama dal, taas oo muujinaysa sida ay isula jaan qaadeen aragtida siyaasadeed ee dalalka caalamka iyo farsamada tiknoolajiyadda casriga ah ee laga hago dunidu. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland ayaa ciidamada Soomaaliland kala wareegtay 10 xarimacad oo la doonayay in si sharci darro ah looga dhoofiyo dalka, waxaana faldambiyeedkaasi lagu soo qabtay 2 sano oo rabay inay xeebaha dalka ka dhoofiyaan xarimacadadaasi, iyada oo laga soo qabtay deegaanka Xeero, waxaana howlgalkii lagu soo qabtay iska kaashaday ciidamada booliiska ee saldhigga Daloodho iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waaxda u qaabilsan arrimaha duurjoogta. Taliyaha saldhigga Daloodho Gaashaanle, Kayse Suudi, iyo agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Xuseen Siciid oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in eedaysanayaashaas dhowr jeer oo hore ay maxkamaddu ku xukuntay iyago oo ka ganacsanaya xayawaankaas, isla markaana ay wasaaraddu goor hore heshay in xarimacadadaasi la rabo in si sharci darro ah looga dhoofiyo xeebaha dalka. Waxaanu soo qabannay 10 xarimacad. 10 xarimacad oo ay nagula jireen ama nagu hawlgalka ay nagula jireen wasaaradda deegaanka, waxaanan ku soo qabannay meesha la yidhaahdo Xeero. Xarimacadada oo ahaa kuwa kootarabaana lagana ganacsanayay, kii ka ganacsanaya inaanu hayno, kii gurigiisa la geeyay inaanu hayno, waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ka ganacsada xayawaanka inay tahay mamnuuc, inay tahay xaaraan, meel labana aanay ku baxsanahayn ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa dadka u qarinaya ama gaadiidka u qaadaya iyagana inay la mid yihiin, ka siday inay la mid yihiin. Ninka dembiilaha ee aanu ku hayno tiraba 3 jeer oo hore maxkamaddu waa ay ugu xukuntay xayawaankan, tiraba 3 jeer bay ku xukuntay maxkamaddu. Maantana waanu ku haynaa, kan ku wareejin doonaa maanta wasaaradda deegaanka oo uu nagala joogo agaasimihii guud. Wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa ciidanka booliska, waxaan gacanta lagu soo qabtay eedaysanayaal iyo 10 xarimacad oo sifo sharci darraa la doonayay in dalka looga saaro. Subaxdii hore ayaa wasaaraddu waxay heshay oo warbixin ku soo gaadhay in niman ka mid ah kuwa caadaystay oo ay wasaaraddu ku soo qabatay muddaba 3 jeer 4 jeer maxkamadduna ku xukuntay oo nin caadaystay oo ka ganacsada duurjoogta. Marka runtii wasaaraddu waxay ku guuleysatay inay gacanta ku soo qabatay iyadoo kaashanaysa ciidanka 10 xarimacad oo la doonayay in xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland laga dhoofiyo. Runtii dadka warbixinta na siinayay waa bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka tani waxay ka mid tahay in howlgalladii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ku jirtay ay kula dagaalamaysay dadkan duurjoogta sifaha sharci darrada dalkeena uga saaray. Fariinta ay wasaaraddu halkan aan bulshada uga diraynaa waxa weeye, wasaaraddu mar walba waxay heegan ugu jirtaa sidii loo badbaadin lahaa duurjoogta duurkeeda laga soo qaadayo. Marka fariintan bulshada Soomaaliland u diraynaa waxa weeye, muwaadin duurjoogta ku ilaali duurkooda, waa khayraadkii dalka, waa nimcadii. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdinaasir Xirsi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay farxad u tahay inay gacan ku soo dhigaan eedaysanayaashan, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horgeyn doono. Waxaanu intaasi raaciyay in 23-kii bishii hore ay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal kale oo ku hawlanaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta, laydmo ay ka dhoofiyaan xeebaheena, iyadoo halkaas u diyaar ahaay ugu imanaysay lash Yemen laga soo diray. Runtii waxaa guul u ah inaynu eedaysanayaashaas gacanta iyo sharciga magarasa lagu soo dhigay, sharcigana la horkeeni doono si dhaqso ah biidmillaahi kariim. Waxaa kale oo iyadana booliiska iyo wasaaradda si wada jira isu kaashanaya ay 23-kii bishii September ay sidaas si lamid ah soo qabteen eedaysanayaal kale oo iyagana iyagoo gacanta ku haya lagu qabtay xarimcado ay si sharci darrada doonayeen inay uga ganacsadaan. Eedaysanayaashaas waxay iminka hor joogaan oo la horgeeyey proseskii dacwadoodana ka socdaa maxkamadda degmada Hargeysa. Waxaan ku rajaynaynaa in si degdega sharciga iyo ciqaabta ay u qalmaan la marin doono eedaysanayaashaas hore iyo kuwan maanta lasoo qabtayba. Waxaan bulshada u sheegaynaa xayawaanka xarimcadka la yaado
iyo dhammaan duurjoogta in laga ganacsado, in la haysto, in la ugaarsado, inay dhammaan sharci darro tahay. Cid kasta oo lagu qabto iyagoo faldembiyeedyada gacanta kula jirana waxaa lala tiigsanayaa sharciga dalka uga yaal oo ciqaab adag marsiinaya. waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada u sheegaynaa, mar walba waadna aragtaan wasaaradda deegaanka annagoo ordayna oo kuuro bahalaynayna oo bari ilaa galbeed soconayna xayawaankaas soo badbaadinayna, waxaa dadaalkaas iyo juhdigaan u bixinaynaa sidii duurjoogtaas iyo xayawaanka ilaahay ku uumay dalkeenna ee khayraadkeennii ah ee aynu u leenahay hiddaha iyo dhaqanka sidii loo badbaadin lahaa. bulshada waxaanu ka tuugaynaa oo aanu marti uga nahay inay nagala shaqeeyaan oo ay garab nagu siiyaan sidii dembiilayaashaas caadaystay inay ka ganacsadaan ama waxyeeleeyaan duurjoogta sidii sharciga loo horkeeni lahaa. ciddii aragta cid faraha kula jirta faldibiyeeyada ama ka ganacsanaysa ama ugaarsanaysa ama guryaha ku haysata, fadlan la soo xidhiidha wasaaradda deegaanka. wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa gaaray dalka Suudaan si mas-uuliyiinta dalkaasi ay ugala hadlaan sidii loo maxkamadeyn lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar al-Bashiir. al-Bashiir waxaa in muddaa raadinaysay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC iyadoo loo haysta xasuuq dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadamaha. ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in wafdigan uu joogi doono dalka ilaa 12-ka Oktoobar si ay uga wada arrinsadaan iskaashi laga sameeyo arrin Cumar al-Bashiir. dowladda Suudaan ayaa hore u ogolaatay in al-Bashiir lagu maxkamadeyn karo magaalada Heeg, balse heshiis nabadeed oo dowladdu ay la gashay mucaaridka ku sugan gobolka galbeedka ee Daafuur ayaa dhigayay in dowladdu ay sameyso maxkamad gaar ah oo ku saabsan dembiyada dagaalka ee dalka ka dhacay oo arrinta Cumar al-Bashiir ay ka mid tahay. wufud ka socota maxkamadda ICC oo hadda ku sugan magaalada Khartuum ayaa waxaa ka mid ah dacwad oogaha maxkamaddaasi Faatu Barzuuda. qaramada midoobay ayaa sheegtay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay dagaalada, kuwa oo bilowday kadib kacdoon ka dhacay Daafuur sanadkii 2003. maxkamadda ICC ayaa sidoo kale laba sarkaal oo hore oo kala ah Axmed Haaruun iyo Cabdul Raxiim Maxamed Xuseen ku eedeysay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadamaha, kuwaas oo la sheegay in ay ka geysteen gobolkaasi Daafuur. horraantii bishan ayaa ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduug waxa uu wargeyska Financial Times u sheegay in arrinta ICC-da ee uu hore ugala hadlay ay tahay maxkamad gaar ah oo gudaha Suudaan ku maxkamadeyn doonta Cumar al-Bashiir. al-Bashiir oo 26 jir ah ayaa sanadkii hore xilka laga tuuray kadib mudaharaadyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay. dowladda kumeelgaarka ayaa hadda ka talisay Suudaan, taas oo ku timid heshiis 3 sano ah oo ay wada galeen hogaamiyaasha rayidka ah iyo milatariga ugu sarreeya dalkaasi. hogaamiyahaasi hore ee Suudaan ayaa hore lagu xukumay eedeymo la xidhiidha musuqmaasuq, isaga iyo 72 sarkaal oo kale ayaa haatan maxkamad ku taala magaalada Khartuum waxay wadaa dhageysiga dacwad la xidhiidha afgembigii 1998 ee uu al-Bashiir xukunka ku qabsaday. haddii lagu helo dembigaasi, dhammaantood waxay la kulmi karaan ciqaab dil ah. al-Bashiir ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey. horraantii sanadkan ayaa mid ka mid ah qareenadiisu waxa uu sheegay in al-Bashiir iyo eedeysanayaasha kale ay wajahayaan dacwad siyaasadeysan. daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. anigae dhammaan bahdigala qayb qaatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan niga tegannaa intaynu warkan warkiiga ku kulmi doonno. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.